guddiga gurmadka abaaraha dalka kenya oo ka kooban culimaaudiin ayaa kulan ay ku qabteen magaalada nairobi kusoo bandhigay lacago ay ka soo ururiyeen ganacsato soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalooyinka nairobi iyo mombasa wariye ayaga caasimada waddanka kenya ee magaalada nairobi kaynaan cabdulqaadir xuseen ayaa umuurtan ka faalloonaya guddiga gurmadka abaaraha dalka kenya ayaa kulan ay uga hadlayeen lacago laga soo aruuriyey bulshada soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka kenya ku qabtay magaalada nairobi ee caasimada waddanka kenya magaalooyinka mombasa iyo nairobi ayaa ahaa labada magaalo ee ugu badan oo guddiga gurmadka abaaraha dalka kenya uu ka helay deeqda u badan ee loogu tabarucayay walaalahooda abaartu ay ku qabsatay waddanka soomaaliya iyo deegaano kale haddaba madashan ayaa waxaa ka hadlay sheekh maxamed cabdi umul oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha dalka kenya iyo culimo kale oo iyaguna ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha wax yar haddaan warbixin yar marka bixiyo inkastoo liiska meesha lagu dhajiyey iyo gadaashayda boorka ku dhegelay uu wax badan iga fashiliyo oo warkaygu iga sii horreeyeyba war la qabay soomaalidu dhihi jireen xiisa male ka meeshaada wax badan ka akhrisay waxaan u malaynaya hadda inaad social media waa hore ku tuurteen marka laakiin wax yaro tafaasiil insha allah bixiyo barnaamijkani horta sidaa doctor sheegay waa nairobi iyo mombasa iyo goboladan koonfurta aan tilmaami doono gudaha waddanka kenya waa inahaas dibadda oo dadka walaalaheena soomaalida ee qurbaha jira ay aada uga soo qayb qaateen masaajidkii masaajidda markaan wax yar tilmaamo wax soo ururisay ama laga soo ururiyey masaajidkeenan abubakar sidiiq ee haddaan fadhino masaajidka hidaaya masaajidka ramadaan oo sheekh mawliid iyo sheekh cadaali gacanta ku hayaan masaajidka firdows oo jaamka ku yaalla masjid ulazhar ama ay distrit u taqaanaan masaajidka al aqsa ee ku yaalla xaafadda burhaan ka hor burhaantii hore masaajidka faaruuq ee isagana ku yaalla burhaanta cusub ama dambaysay masaajidka safa ee isaguna toolofka ka shisheeya ee saaran muxuu ahay xerada ciidanka saaran masaajidka isli mool masaajidka madiina mool xaafadda taqwa masaajidka taqwa oo yare mool korkiisa ku yaallo mar dhow la furay xaafadda isli waa inahaas haddaana wax halmaamin iyo masaajidka section 3 sidoo kale masaajidii kasoo qayb qaatay waa masaajidaas maraakiis baa iyadana jirtaa markazul amiin bitacliim iyo majmuucatu rabbaani oo iskuullada rabbaani sheekh mawliid iyo sheekh cadaaniyo iyaguna si gruub ahaan uga soo qayb qaatay sidoo kale masaajidda south sea masaajidka ku yaalla xaafadda amaana masaajidka axmed ibnu xambal sidoo kale masaajidka green state ku yaalla xaafadda feeda masaajidka ku yaalla cameron masaajidkeeda donhom masaajidkeeda iyo demonburg xaafadda ku yaalla south b masaajid ku yaalla demonburg masaajidaas iyo jihooyinkaasi waa jihooyinkii nairobi dhexdeeda wax soo ururiyey ama laga soo ururiyey meesha la yidhaahdo mombasa iyadana ganacsatada iyo culimada joogta waa isxil qaameen warkooda insha allahu tacaala iyadana waa sheegi doonaa dibadaha iyo qurbaha walaalaha jira waxaa ka timid lacag taqriiban ku dhow ama gaadhaysa $100,000 oo dollar ama 10 million oo kenya gaadhaysa ayaa dibadaha ka timid ayib intaas markaan ka imaado waa jihooyinkii ay wax naga soo galeen waxaa kaloo ka yimaadeen gobolkan dhanka inaga jira galbeedka
نيانزا iyo Rift Valley isku jirta magaalada Busia oo xuduud ah Malabo oo iyada xuduud ah Migori iyo Hispania oo loo magaalo isla saaran ah Soomaalidu deegaamada deganeyna wax badan bay soo ururiyeen iyaga khayr la siiyo joyinkaas waa meelay wax ka yimaadeen qaybinta guddigu ay sameeyeen oo hortiina ka muuqata aanan sharxi doono insha Allah maxaa lagu saleeyay yaa su'aal isweydiin lahaa waxaan ku salaynay kow baahida iyo xaajada jirta abaartu markay dhacday oo dhibaatadu dhacday deegaamadu dhammaan abaaruhu waa saameeyeen dhibkuna waa saameeyey waa wada gaadhay laakiin waa la kala darnaa meelaha qaarkood geeri badan baa ka dhacday meelaha qaarkood cudurra uu weheliyo ka dilaacay meelaha qaarkood wayaro roonayd waxaan horta marka koowaad ku beeskaraynay wax qaybinta baahida sidii baahidu u kala badantay waxaa kaleeto waxoogaa aan mudnaan siinay sida ay gobolladu u kala ballaadhan yihiin oo deegaamadu u kala ballaadhan yihiin iyadana mudnaan baan siinay waxaa kaloo mudnaan siinay meeshaasi hadday tahay meel gacanta iyo waxgeyntu ku badan tahay ama waa ku yaraynay ama waaba ka wareegnay haddii gacantu ku badan tahay bimacnaa wax badan baa gaadhaya ma intaan soo fadhiisanay khayrallaha siiyo waxaana soo gaadhay lacag 350,000 oo shilin ah oo ay soo ururiyeen macadka Atlas College maasha allah waa collegeka luqadaha iyo mawaad fara badan oo casri laga barto dad badanna runtii ay ka baxeen muxuu ahaay ka qalin jabiyeen caanka walaalaas aan isku soo daray ilaahay tabaaraka watacaala ha barakeeyo shaariicadooda waxbarashana ilaahay u barakeeyo sidoo kale sheekh maxamed cabdi umar ayaa u duceeyay bulshada soomaaliyeed ee deeqdan u soo wakiishay culimadan waxay sharwadaba sharkooda allah ka ilaahay tabaaraka watacaala akhradooda adduunkoodaba allah u xifdiyo labada daarooda allah kulliba ilaahay ha ku barakeeyo risq waasoo xalaal u barakeysan allah siiyo ilaahay bilaaddaas iyo sharkeedii dhibkeeda allah ka kaafiyo meel khayr badan u dhaanta allah ugu bedelo iyagoo ammaan qaba iyagii owlaadooda iyo eheladoodaba ilaahay tabaaraka watacaala meel ka khayr qabta allah ugu bedelo ilaahayna wixii dhiba allah ka ilaaliyo khaatumada allah ugu hagaajiyo labada daaroodna allah ku liibaano jannadiisa allah ku geeyo cadaabkana allah ka xifdiyo ilaahay tabaaraka watacaala kuwa khayrka u degdega allah ka dhigo dadkii sidoo kaleeto gudaha wax ka bixiyey waddanka gudihiisa Busia laga soo bilaabo ilaa Namanka ilaa Mombasa meel walba dadkii wax ka bixiyey iyagana ilaahay tabaaraka watacaala miisaanka xasanaadka allah u saaro kaynaan cabdulqaadir xuseen kalsan tv nairobi